dalinii waayeel dhammaantoodi siday u dhisteen dhulkoodii nabada u dhidudeen u dhidudeen u dhidudeen allowdow. Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey wafdi ka kooban 130 xubnood kuwaasi oo ka yimid dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana hogaaminayay xogayaha guud ee Ra'iisul Wasaaraha Jabuuti Nagiib Cabdalla Kaamil. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Soomaaliland ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland. Wafdigan oo ka qayb gali doona munaasabadda xuska sanad guurada 18 May, waxaana halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo si weyn ugu mahadceliyey dalka Jabuuti. Wafdiga ayuu soo direen Abdullahi Israa'illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waa ay taariikhdu tahay 17-kii May 2022. Waxaa farxad noo ah inaan ku soo dhaweyno halkan wafdi ballaaran oo sharaf leh oo ka socda dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Wafdigaas oo ah wafdi u yimi inay ka qayb galaan munaasabadda 18-ka May soddon guurada ka soo wareegtay gobonimadii aynu la soo noqonay Jamhuuriyadda Soomaaliland ee la soo noqotay xorriyadeedii. Wafdigaas oo ka kooban 130 xubnood waxay muujinaysaa qadarinta Jabuuti ay u hayaan xukuumadda iyo shacabiga Jabuuti ay u hayaan Jamhuuriyadda Soomaaliland. aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa una qiimeynaynaa una qadarinaynaa wafdigan walaalaha aynu nahay ee ka soo qayb galay xafladda iyo munaasabadda 18-ka May. Waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada waddankiinnii labaad, gurigiinnii labaad, caasimadiinnii labaad ee Hargeysa ee Soomaaliland. Waxaa hogaaminaya wafdigan xogayaha guud ee Ra'iisul Wasaaraha Jabuuti mudane Nagiib Cabdalla Kaamil oo ayaa wafdiga hogaaminaya. Isagaan kusoo geesta kale isna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xogayaha guud ee Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Nagiib Cabdalla Kaamil. bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweystan la soo dhaweeyey dhulkeennii labaad ee Soomaaliland oo aanu nimidnay xafladdaasi sanad guuraha 18-ka May Jamhuuriyadda Soomaaliland oon ka qayb geli doona haddii la yidhaahdo Britole. Waxa weeyaan laba dal oo walaalaha ayaan nahay inaan dee aan nimaadno waajib bay nagu ahayd. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaana soo diray invitationka, madaxweyne Muuse Biixi ayaan ku nimidnay, walaalaheen xukuumaddii iyo militarigii iyo cidno kale hadhama jirta odayaashii dhaqameed iyo odayaashii magaalada weyn soo dhaweeyeen. Markaasi aad baad u mahadsan tihiin. Maxamed Cali Aden, telefishinka madaxa banaan Star, Hargeysa. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeer kuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.